runtii de qofku markuu shaqada banaanka joogo wuxuu haysanayaa in meesha dhaqaale badan yaalo oo wax yaani magaalada Boosaaso magaca uu iyo goobta ganacsiga magaalada ganacsiga Puntland marka qofku xusuuraysanayaa wax kale markii gudaha la yimaado laakiin soo ka duwantaa habka shaqada intii aan shaqeynaynay runtii waxaan u maleynayaa dadkii ugu shaqada adka oo dhinaca maaliyadda oo dakhliga kor u qaaday oo kharashaad badan yareeyay in aniga golahayga deegaanka xilligan shaqeynaynay aanu ahayn hasaati haddana magaalada waa magaalo weyn waa magaalo ganacsi dekad bay leedahay ee labor bay leedahay waxa leedahay ilaahay beerka waa inay sheeg muxuu aha customiyo maxjaradii ba ku yaala mar walba la mid noqon bayso magaalo shaqada inta leeg aysan ka socon oo inta aan lahayn way ka holbadnaanaysaa way ka nadaafad xumaanaysaa way ka culays badnaanaysaa haddana mar walba waxa meeshii ka sii maqan magaalada waxay ku leedahay dhaqaale dekadda oo kaleeto customiyada in loo soo celiyo 2.5% bay ahaan jirtay waagii xilliga cadda wax laga dhigay 2.5 boqolkiiba dakhliga guud oo ka soo xirado dekadda inay magaalada hesho ayla boorka sidoo kaleeto percentage bay ku leedahay maxjarka sidoo kaleeto maxjarada iyo xoolaha dhoofay percentage bay ku leedahay intaasoo dhaqaalaha ee degmadu ay leedahayba ma soo xiroonayaan oo dawladda dhexe ayaa ka joojisay oo lama siiyo iyadoo aan intaa la siinba haddana intii shaqo intaa ku heeraarsanayd neefka ka soo baxa gobolada dhexe turus buu wuxuu imaanayaa Boosaaso xoolaha dubay laga soo raro ama badeecada dubay ka soo baxdana waxay ka soo degaysaa Boosaaso qofka kartoonka ka soo dhoofsada Yurubna wuxuu ka soo dejisanayaa Boosaaso intaba wasakhdoodii waxay soo imaanaysaa halka kan haddana intaasoo dhan degmadii kuma leh budgetkii dastuuriga uu ahaa oo ku qornayd miisaaniyadda dalka ku jirtay haddana ma helayso marka wax ku qasbantay inaan la daalaa dhacdid xeeladaysatid si alaal sida ugu macquulsan wax loo fulin karo marka loo fuliyo marka waxaan aaminsanahay cid walba oo timaada hadii xaaladu saan sii ahaato in raganimo dhaaf ay ku sii shaqeynayso haddaan la helin miisaaniyaddaas ee degmadu xaq u leedahay oo dastuuriga inta meesha joogteen maxaa dadku ugu sheegay weydiin caqabadahaasina qabtaan run ahaantii wax qarsoon ma ahayn wax dadka dhan la ogyihiin oo kulamada madaxweynaha lala yeesho mar walba waxaa jira hab maamuus dowliya oo wanaagsan sideeda marka kursiga fadhidid waxaa waajib ah maadaama hadda aan kuu sheegay aadan ahayn qof bulshadii soo doortay cod iyo ku yimi inaad mar walba sii dhibrin oo wanaagsan u gudbisa cabashada jirta mar walba marka waa gudbinaynay anaga kaliya ma gudbinayna culimada iyo dadka ganacsatada ah oo dawladda la kulmayana way dhinac wadeen oo waa kala hadliyeen laakiin ma aysan nasiib darro marna ma aysan noqonayn wax ka soo qaadla barnaamijkii ahaa cashuurta oo kale la qaado oo kaleeto oo laga qaaday dadka danyarta oo aan laga qaadin dadka ganacsatada ahna runtii haddaan ganacsatada lacagta laga qaadin qof walba dan yaro magaaladan joog hal guri wax ka badan ma balaha ama nusboosba u dhisan sidan wada ogsoonnahay marka wixii magaalada ku kala socotana waa cashuurtii marka haddaan dadka ganacsatada waaweyn wax laga qaadin see dawladda hoose dhaqaale ku helaysa oo ku shaqaynaysa waxyaalaha qaarkood marka mararka qaarkood dhaca in disconti loo sameeyo ninka magaaladan ku leh 20-ka guri iyo ninka halka guri ku leh isku tacaamul ma noqonayaan marka wax dhici karta nin odayo ganacsada oo 20 guri loo 20kiisi guri rubsubar loogadooda keensan marka sanadku dhamaado oo oranaya 20kaygi waa kan hadii 2 guri la harla dhaho oo 18ka laga cashuuro waxaan maleynayaa inay tahay wax qof muwaadin oo xaq u leeyahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.